السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود وهذا ولا له بركيسا وحال يرى هذا هرمرك غيرك قفك له هرمركيس يت أمل كيس يول كيس مبربرين كره عديقة هرمرك هذا أما يولك يدنت أدلي هذا سومالي دسه وحاكوب بدن هبل هدو هرمرو أنيقة هرمرك يقهر استاقيا أو كعمانيا تاستوى قاعدة آد إيا آد أحن xaasidnimo iyo caajisnimo haday isku ka darsanto waa ibtilo daawo ma lahan wiilka lagu magacaabo ama ninka la yiraahdo Cabdi Iftin magaciisu yahay laakiin ku soo gala xagga baraha bulshada gaar ahaan TikTok ga Somali Cowboy ayaa baryahani Soomaali badan haysato kala laada asaga iyo buug oo qorqoray oo xarxariiqay wiilkaasi waa nin reer Mareykan ku tagay qaxootinimo ka muuqato أمل سرى إيو فكرده إيو نين طموح هينو يهي نين يعني يولي أركتده أموقته هدف كيسو أموقته مركو حالي مركات فيريسيد نين نوع عاسو يجيه نين كاسي وحالوغو قبصدي إنو يهي كو إنو دينتي إسلام كا كتغي لابو إنو دقنكي صومالي دا أو كتغي وير بكو سوقا دا دقنكي يدينتي سدادرتي صومالي إسكتشرا buug bu qoray buugaasi afgiriish bu ku qoray buugaasi wuxuu ka warramay waxyaalo kala duwan Soomaalida ku tacalluqa dadka ajnabiga ah ka taa waa buug u kaydsan u leh qaanun qaanunka daabacaada iyo buugaagta la iibsado cadaanka iyo gaaladu iibsato wiilkaasi arintiisa in badan baan xoraamiyo fiirfiiriyo baaray muqaalkaani waa ii hor dhac bari wixii soo bixi doona waqtigaan ka hadli doona لكن موقال كان هو إيه هردع وحان ربا مركا هردع عن مقدمة دان بروحي صباحا وأجوغناي إنان كسو أفترنوه صومالي كاوا بوي نيكالا باحي آن شاقو حقيقة دي سوحي إيه موقضي أنون حسدين أنون حقدي حمان كلاكعين أنون إسكا أمانين أنون إسكا تاجيرين أنون إسكا نعين باربا إنان حقيقة دي سيده هردقو ويل كاني مركا يبقى يقيل دا سو كوساب سن صوب بعضي وحان السراء الليلة الرادي مرك هنقول واحد ما قشينا قادة تري بالرادي تيك توك جسان قالي مقلد السوق قادني عند جيستي مر كان في لي ويل كان وحا يصوب بعضي إنه يهي ننهار مري أنت بس أي صوب بعضي بروح يصوب حيتو أنا بوجا ما أخرين ما أنا أرك حتى أنا يقول رئيس حتى ما قال كيس إنجليش بكو قري هاي بالي أنا من إنجليش ما بقى قام إيريا وكاكنا how you thank you وحيلا إنه حاس وكاكنا هو هذي اللي تري بقول بارك تدي سك وحيلا لا فيم جاري والغيابة عربي في صومالي لو ترجمين وان مقلي إن شاء الله وقتي قاس أي الله بضل لغات بن فهم يا وقتي كوسو بحام بن أركد دونا إن شاء الله لكن أينو مقدمة هاني هور لعنا أرنت أوصمينه وعبر صوب حوا كده بتجد دونا إن شاء الله نين هور مري أي هايستان dad xaasidiina xaasinimana ku darsaday caajis waxa qabashay kuwan waxa qabsan caajisna ku darsaday xaasinimada hadii active nimo iyo shaqo aad ku darsatid waa macquul laakiin xaasinimada hadda ku darsatid ka war caajisnimo ninkani Mareykan wuxuu joogaa sida aan maqlay muddo 10 sano ku dhaw nin magac yeeshay buu ahaa mu noqday nin cadaanka sida maskaxdooda loo dabagediyay barto noqday si loo soo jeetu bartay sida wax loo sameeyo bartay sida dadka loo dhirigeliyo bartay buugisi uu cadaankii ka gaday asagii ba cadaankii iska gadayba magaaladu joogay Soomaalidu joogtay iyo dalku joogo Mareykanka Soomaalidu joogtay 2013-ka sano ba yaaban oo waxay leeyihiin anagoo intaasii joognaba heerkan ma na gaarin milyoner weynku sanada gaaban bu milyoner ku noqday buug buu sameystay abuurtay qortay wuxu geystay makaatibta lagu saasana loo iibsanaya saasay cadaanka yani een u daneynaya asagoo Afrika jooga idaacadaha waaweyn ee dunida ay wareysanaysa active nima ka muuqata galaan gal waxbu dhacsanaya wiilku markaan wajigiisa fiiriyay farxad ba ka muuqata dadkiisa wanaag buu la jecel yahay markaan daawanay ana amal ugu abuurmay aniga rajay ugu abuuran anigii baa farxay ba anigii baa bash bash noqday markuu hadlayo waa nin qoslaya faraxsan waxba ka muuqda yani maskax iyo aqli dadkii waxay keenayeen markaa dhaqankii iyo diintii Soomaaliyeed buu ku xad gudbayay ujeedadu markaa waa maxay laga wada hadalkaas dhaqan aan aaminay inuu suuban yahay laakiin liita
baa laga yaabaa inuu wax duray kolle qofka caqliga leh ee sidaa u nuuraya u iftiimaya ee farxaddu ka muuqato actifnimadu ka muuqato ee adiga markaad dhegaysatid laba jeer energigaadi soo noqonaya uma malaynaya dhaqankiisa suuban iyo diintiisa suuban inuu wax ka sheegayo caqliga wax gelayaa la rabaa soo maahan laakiin muxuu durayaa wax la diimeeyey imise la diimeeyey oo aan diinta islaamka sal kulahayn oo fikir dadeed uu yahay dhaqan dadeed uu yahay culture meel ka jira uu yahay laakiin la diimeeyo la dhaqameeyey kii baa yacni haddii aan la ku run yahay uu duray kii xumaa aan diinta iyo dhaqanka suubnashsan kulahay laga yaaba kadib baa la qabsan diinta iyo dhaqankii uu duray imisaa dad sidaad magacooda lagu dili gaaray ma xisaab ma lahan marka waxaan leeyahay kaabo boy ninkaas soomaaliga ereyga ku qortay horey u soco waxaa iga daran ninkaani wuxuu dhiirigelinayaa dhallinyarada wuxuuna leeyahay qurbaha fursadaa yaalla maraykan fursadaa yaalla xaasid maba ahanba way wejigiisa kuma qorna kuwa maraykan ka imaanaya ama maraykan jooga halkan aa isku imaan baraf baa na qallajiyey waxaa shaqayna dowladda qaadata inkaar baa ka taagan strais baa inagu dhacay ha imaan bay ku leeyihin qurba maxaa yaalla waxbaa yaalla haddaan jaanis u helo qurbo ama lacag lagu aadaan helo ama janis kale u helo in aanan cafinayn yurubta xataa laga taariyo bee laga cararaya xataaba ha ahaatay iska daa meelihii kale ee dadku moodeen inay janna tahalo maraykan iyo kanada iyo australia iska badaaya yurubta waayo bila aadan baad noqonay waa fekeraysaa waxay leeyihiin marka dadku kasoo raraya afrika dhallinyaradiibu kasoo barakicinaya soomaaliya halkuu keenaya oo maxaa ku jaban intay soo kacaan fakeraan meeshay qabyaalad ka fakeri lahaye iska tuulo iska jooga shaqala-aan iska yahay mustaqbal uusan jirin hadaf uusan jirin isku jahwareersan yahay janis intuu u helo halkaa u tago soo shaqaysto qofkii uu dad soo noqdo soo noqdo dalkiisuu maalgeliyo dadkii joogay intii ku hartay uu shaqaalaysiiyo maxaa ku jaban halka ka nairobi dadka maal gashaday ee soomaalida ee makhaaxiyaha moolalka adduunyadan ka samaystay mataqaana meesha ka imaadeen way yar tahay qof soomaaliya ka yimin ama afrika ka shaqaystay waa naadir fara ku tiriso inta ka imaadeen kanada ka imaadeen maraykan bay ka imaadeen yurub bay ka imaadeen australia ka imaadeen wallah markaasaa dhallinyaro halkaa ugu imaado bilaa shaqada buu shaqaalaysiinaya markaas wuxuu ku shaqaalaysiinaya $100 $200 iyo wax lamid ku shaqaalaysiinaya shaqa uu ku gumaysanaya haddana xagguu kasoo tegay sanado badan buu barafka ku shaqaysanayay lacag badan uu kaydsaday halku yimi afrika calool baa loo noolyahay run miyaa rabtaa mise been wixii dabka lagu rili lahaa bes aa la shaqaysta lamana fakero soo ra-iisul wasaaruhu horey ma dhihin sida bini aadamka inaan u fakarna waay markaad qurbaha tagtid waa fakeraysaa meel cidlaa baa timid qariib ku tahay dadku kuma eka kaljirku waa kaa duwan yahay actifnimadaada soo noqonaysa laysinimadaadaa meesha ka baxayso marka ninkan dhallinyarada dadkii meesha joogay waxa aysan samaysan buu samaystay horumar ah kuwa waxay leeyihin maxaa qofkan hadda imaaday horumarkaa u gaaray oo muxuu u gaari waaye hadduu actifnimadiisii uu la yimid meesha ka shaqaysiiyey adigu aad leedahay cayr ninkiiyo naagta isqabay intay dowladda u tagaan dhahayaan isma qaba hoosna iskaga soo xaluulinayaan sidaasna wax ku qaadanayaan qofkii aan naafo ahayn oo xanuunsan oo belahaysan dhahaya sakaraad baan ma shaqaysan karaa kadibna lacag dowladda u qorayso xaaraanta ka dhargeeya intuu saa samayn lahaa oo dad badan sameeyeen wuxuu ka le wuxuu maskaxdiisu shiilay actifnimadiisu ka shaqaysiiyey heer wuxuu gaaray marka caddaanka uu soo jiistay oo u khudbaynayo lagjaro u jeedinayo soo jiitay sir badan buu ninkaa hayaa dhallinyaraan waxay leeyahay sir badan buu ninkaa hayaa talada ninkaa siinaya ama ninkaa dhallinyarada waxa weeye dadkaadu waa rafaadsan yihiin waana dhibaataysan yihiin waana ogtahay yaro waxaa wax ugu sheegtaa qaab xoogaa aan faan ku jirin mararka qaarkood faanfaan baa howlaha ku jira kabadbadis baa ku jira adoo yacnii faanin cilmi ahaan ugu soo gudbi kaalaya meesha imaada deh qofkii meeshaan laysi ku ahaa oo eberkiisa ah oo diin xuma ku haysatay haddaa xaggaad u tago diin xuma ku haysata dhulka ilaahay baa iskaleh ilaahayna in lagu caabudo ugu talagalay meel allaale meeshaa joogtidba joog ilaahay caabud dantaadana ka shaqayso intaasaan ka fahmay wuxuu isyidhi marka waxaan aad heshay qof habaar qaba ha noqone dadki ha ku dhihin ha quusine war meesha janis baa yaala ciddii janis ka faa'idaysanaysa ciddii timaadoo janis ka faa'idaysan asaga u taallaa marka qaab sharciga ku imaada qaabab tirada ka bato dunidu isku furfurantahay sharciyaa lagu imaan karaaye samaysta rafaadka iska daaya niyad jabka iska daaya saanaa sameeyey meesha imow meesha kaloo kuu sahlano isbeddel samee meeshu hadday kugu xumaata waa laga bedeshaa meeshu hadday nooc kale kugu noqoto meel kale lahda sidaasuu ku leeyahay waa dhiirageliyo waay yacnii arrimahan loo tiriga arrimahan qurba udhoofka waxyaalahan boosuu ka sheekeeya howla xataa buuggiisana qayb ka mid a sidaa la tilmaamay marka waxaan dhihi karnaa waa nin dhallinyarada usoo baxay waa nin dhiirageliya anigay dhiirageliya anigu waxaan u daawanaya bal ogow ninkan diin xumada laga sheegayo howlaha laga sheegay soo ogow kadibna karbaash markaan u tegay wax kalaa ii soo baxayba
aniga way bedelay ba maskaxdaydi buu bedelay aragayge buu bedelay cabaar baa saa u fiiriyay ninkaani in badan oo kamid waa lagu beer abuuranaya ninkaani dhalinyarada saa u dhiirigelinaya ninkaani kama daba wareego qashin khamro dumar xagga ka dhac naagawad sheeko kale ciyaal ciyaalnimo meel farsi meel fariisi maala yacni waxaasoo dhan kama muuqato waayo waxaa hadduu ku jiri lahaa salku tagi lahaa cidna ma garateen meelahaasuu laclacaan lahaa meesha fursadaha yaalla fursadaha ka faa'iidaysta dadka ha xastinina meeshaa joogta fursad ka samee haddaad ka samayn weydi meel kale ka samee dadka lama xasto waxaad ogta faa'iidaa waa loo sheegaa ha ka faa'iidaysteen ummaddaa ilaahayaa isku shaqayso ha ka faa'iidaysteen wixii meelaha ka soo noqday baa inta kenya iyo nairobi noogu imaaday maalgashteen bay kuleeyihin noo shaqeeya annaga ayagana waad seexseexdantay meelahaas xaafadaha ugu quruxda badan guryo gaagaaban ka dhisteen oo hawsoo ay maaragtay layrta cabayaan markay xagga soo shaqaysteen markaa tiraada adar iga waran xagga kanada iyo maraykanaad ka timid adaraas ku aaday halkaas halkaa meel inkaaran weeye halka waa soomaali inta sidaa u badan tahay meeshaa habaar bay qabtaa meel strays meera waaye baraf baa ku dilay ba ku leeyahay marka meesha taga laakiin sifo sharciga ku taga sifo waxay idiin qaban karta sifo hadafkiina caddayn karta intaas aana u idin leeyahay ninkaana ha laga fuqo ninkaari waa tegay mana gaari karnaba baan odhanaba ninkaana ilaahay inuu yaqaanaa ka muuqata salaadiisa tukada ka muuqa dantiisa yaqaanaa ka muuqata dadkiisu dhiirigelinayaa amal buu ku abuur rajada dadkay ka dhimato rajo ku abuurayaa inay wax samaysan karaan walow meeshay joogaan baa ka samaysteene buu ku abuurayaa ka leexda ninkaasi waa nin hormaray intaasaan ku ekayn karaa dadkii meesha joogay soo maraykan joogay ama qurba joogay horumar aysan gaarin buu gaaray kadibna waxay dhaheen muxuu u gaaray magacyaa loo sameynaya soomaali meesha laga soo galo waa labadaas dhaqan iyo diin waxaa leeyay qofkan diintii buu wax ka sheegay ama dhaqankii buu duray aabayaashiis iyo awooyaashiis marka waa lagu kacaya labadaas dadka lagu galo maanta haddaad rabto qof inaad dhulka la jirtid waxaad tidhahdaa diintu wax ka sheegay diinta gaal waaye saanu samay haddaad rabto inaad wax ka sheegto dhulka la geshid dhaqankii wax ka sheegay saanu yiri qofka markaas waa magac dilaysa marka dadkii iyagu waxba akhrin waxba fiirin waxba dhegaysan way iska aaminayaan ilaahay wuxuu yidhi aragga wax ku fiirinaysid maqalka afka waxoo dhan waa lagu weydiinayaa waxaad cilmi iyo yaqiin u ogtahay sheeg marka waqtigiisa la gaaro aad baad umahadsantihiin rabbiga yahaydan xafido jazaakum allahu khayra.